si wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan waa barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay oo wiig walba toddobaad walba kaba toddobaadba toddobaadka kale ka sii xiisa badan yahay indhihiinana aanu keenna hal abuurka ku dhex jira bulshada ee markaa lagu hadalhayo bulsho weynta dhexdeeda halkan aan ku sugannahay amba goobtan aan joognaa quruxda badan leh waxa weeyaan xuseen ibraahim guuleed gurigiisii talo xuseen waa kuma markaad xuseen tidhaahdaan amba xuseen la soo hadalqaado ina way garanaysaa ina garan wayso caawa ayay ugu horeyn doontaa xuseen waa wiil da'yar oo weliba qurba joogo xagga ameerika inagaga yimiday laakiin shaqo abuur barnaamij shaqo abuura ka sameeyey waddanka soomaalilan weliba khaasatan hargeysa isaga oo xooggiisi iyo muruqiisi iyo maskaxdiisiba ku maalaya waddankii hooyo u dhashay in badanna qurbo kasoo shaqeeyey in badanna qurbo joogay maantana rabo inuu ku guuleysto dhallinyaro fara badan oo tahriibaysa inuu waddankooga joojiyo shaqo abuur u sameeyo intaa iyo in ka badan baa xuseen maxaa la idhaahdaa muuqaalkiisa amba magaca xuseen kuma soo koobi karo laakiin xuseen waa kan hor fadhiya xuseen ku soo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba shaashadda Star TV xuseen waynu sheekaysan doonaa taariikhdaadii iyo weliba maxaa la idhaahdaa dhika jabiye in badan waan ka sheekaysan doonaa muuqaalo fara badan waynu usoo gudbin doonaa caawa daawadayaasha ina daawanaya laakiin horta xuseen waa kuma marka xuseen ahaan shaqsi ahaan laga hadlayo qurbahaad nagaga timid taariikhdaada nala wadaag gobolka minnesota baan ka yimi laakiin anigu maxaan ku dhaladay xamar banaadir hospitaalka banaadir baan ku dhashay hooyaday baa reer xamar ahaa aabahayga baa hargeysaabi ah so markaan oo laba sano ama saddex sano jiro baa dagaalkii ka dhacay soomaaliya waxaan u guurnay abudabi united arab emirates xaggaa baan kusoo koray ilaa aan afar iyo toban shan iyo toban sanayan jiray markaa baan u guuray minnesota minnesotana hadda lix iyo toban sano baan ku degnaa minnesota haddana hargeysa baan joogaa waa tahay xuseen iskember inuu intaasoo weliba waddan oo kale kaana soo maray aakhirkiina uu hargeysa inala joogo dhika jabiye waa magac marka muuqaal ahaan amba laga hadlayo kolay shaahi iyo dhika jabiya la xasuusanaya daawadayaal badan bay xaraarada ku kici doontaa odhan doontaa dhika jabiya halkan ka helaa magacan dhika jabiya sidee baad ugu doonatay ganacsigaagan amba maxaa la idhahdaa hal abuurkan indhihii dadka ka wada yaabiyey magaca kow markaan sheekada keliya aan bilaabay maxaan test baan sameynayay in yar suuqa inaan suuqa baan la gelayay oona eegaya dadku ma iibsanayaan ma garanayan waxa muxuu yahay xaafadahayna agteeda iyo xafiiska walaalkayga agaarkii baan ku eegaya ragga fadhiya inaan shaaha u shuuro rag farabadan baa jiro meheladaha fadhiisto oo shaah caaba so maragaa dee ragga shaahay garanaya baan doonaya inaan eego bal maxayna tahay shaahaygan aan saddexdan bilood kasoo shaqeynaya because anigde waddanka markan imaa afar bilood baan joogaa hadda bisha ugu koowaad fikirka ugu soo dhacay saddexdaa biloodna shaah samaysun baan ku jiray marka shahba barnaa si loo sameeyo wax lagu daray waxa oo dhan internet iyo research baan ka sameynay habeen imaad so marka markaan dhameeyey aan qalabkii aan qaatay aan suuqa gaaray xaafadii aan joogay rag aan ushushubay baa nin meel fadhiyo paatkii soconaya baan u dhiibay hal koob markaas saabuu u lahay muxuu yidhi allah kan waa kii dhaga jibiya aniguna taa ka hor maxaan isdhahay ebel wax ingiriis ugu bixi go tea mise mobile tea mise wax oo af ingiriis ama de af ingiriis un baan garanay anigu markuu ugu yiri dhaka jibiye maxaa dhe dhaka jibiyena muxuu yahay kelimada kelmaa waaweyn weeye soomaalida ma garanaye marka ininka mahalada lahaa baan wadiyay dhaka jibiye maxaa macnaheed muxuu yiri dhaka jibiye waa dee sharaafka oo dadka maskaxda qaac camal ka siiyo soo yarkay camal marka magacii baan ka helay maxaa dhe okay basan in dhaka jibiye baan bixinaya ka baxay waa dhaka jibiye iminka muddo intee leeg ayaaba dadka ku wada barteen ood bulshadii ku dhex faaftay oo waxaan ku wadhi social mediyihiina aad ku faafto cid kastaaba kuyuu kuugu jirtaa afar sanaad afar bilood baad ii sheegtay inaad hargeysa dhex joogtay laakiin muddo intee leeg ma soo qaadan karnaa inuu dhaka jabiye shaqaynaya dhaka jabiye hadda maxaan xasuustaa maalinta igu koowaad maxay ahayd mise July 23 mise July 24 bay ahayd so marka sheekada oo dhan wallahi maxay socotaa saddex wiig camal saddex wiig iyo bar camal maxayla egtaa hal sano camal inaad socoto wallahi saddexdaa wiig intay igu qaadatay iyo mashaakilka ka soo baxay keligeed laakiin alxamdulillah dhaka jabiye hadda saddex wiig waye maxaan doonaynaa in sha allah sanad by sanadka dhammaadkiisa marka la gaaro inaan labaatan qof camal inaan dhaho ood labaatan qof shaqaalaysiiso ani qof ma shaqaysiiyo anigu wasa shaqeynaa aniga rag wasa shaqeynaa dhaka jabiye looma shaqeeyo waa la soo shaqeeyaa dhallinyaradii soomaalilan way tahriibaysaa
wadanka way ka baxeen, qurbihii bay tageen, qaxoonti bay galeen, way rafaadeen. Adiga maxaad waxaad sameysay wadankii waa timiday, waxaad sameysay maxaa la yiraahdaa dhekejabi iyo waliba mashruuc indhihii dadka soo wada jiitay. Shaahaagu muxuu kaga duwayay shaahyada kale? Shaahyada kale de tayadiis baa fiican, xawaashkii wixii sodhan waa qiyaas. Caanaha ku daro, sokorta kuma yaro, kuma badno, caanaha kuma yaro. نظافتيسا با مهمنا اه لك تشويه ده نظيفه بنظافه بني ابنا شاهد سوق كيف تتعامل معه او ام سوقف افكي صوت تابته تي بي مي صراحه راي قاعد كان جريمي سمر كان نظافتي سفاري بان كدغني او كو حد كو خري غون كرتيد حواش كي كي غري عم بان كدغنا وشاه معانا عشان بقول شنو بوليريا كان سوق والله ولكن لو كيفنا aan qiimaha waxa ay shaqteen oo laba kun yahay markan aad xawaash ku dartay caan ku dartay shaah ku dartay sokor ku dartay qiimihii aad ku iibinaysay suuqa iyo ma isbixinaysa aan 2000 shilinka Soomaaliland ku iibinaysay iyo qiimihii intii mashruuc kaaga baxday dhid ma isbixin kartaa waxa haddii detailka waa business ku ayka ma hadli kari laakin adigu haade faa'iido ku jirtaa intaan ku sheegi karaa hoos baxay laash markii ugu horeysay kaliya ayaan suuqa kugu arkay adigoo iibinaya haddana laba wiil aya saddex wiil ayaa kula shaqeeya iyagu ma iyaga ku yimid kuuri Xuseeno xaramna inaan maxaa la yiraahdaa ay kula shaqeyno mise adiga ku booraadiyo kuuri kale ay ila shaqeeya ha inta badan hada rag kale way jiraan oo doonaya inaan ila shaqeeyaan laakiin ragan anigu garanayay oo ciyaal firfircoon oo dhalinyar aan kalaan garanayo baa ku yirbal dhalinyar baan u baahan ila shaqeeyo oo shaqadan yani fahmayo big picture ka garan karo yani hada oo isdhaheen in maanta shaab la yeelay dadka jiray oo maanta bay shaakiyaysa birtu insha Allah wax kala gelinaa saadan wax kala si samayn doona somali ragga adigu fikirka ayuu yaraado oo ma astraado oo ma shaab kuma shaqeynayo waa inaad weynaysid astraadid company hadda bilaawaya insha Allah we weynaan doonta wax kala ka sii noqon kara barnaamijyal kala ka shaqeynayna somalka dhagoo maxan doonayaa asaas oo visionary ah oo arki karaan yani potential ka oo jiro company en laakiin maxaa la yiraahdaa in Xuseeno ma intan aad hargeysa ku sugnayd unbay kugu dhalatay inaad shaah iibiso mise markaad Minnesota joogtay fikirku kugu jiray intaad hargeysa timaado inaad ganacsada ka noqoto waliba wax indhaha dadka soo jiidanaya aad sameyso ganacsiga aad hadda bilowday iyo kood balan qaadayba ma fikirkan ma kan hagan imaado unba bigu soo dhacay laakin de hadda amal story muhiya ano mareekanka ma kan joogay company aanu shaqeeyo company walaashay baalahayd samaka lacag fo ka sameeyay comfortable baan ahay لكن يعني قفك سو ساري كمبني كمبني هو عايمس كبو عم درجو برشيد الصومالي ده قد جن من سوتا وان فيري إن سو عايمس معناه ده هو ده قانون عصب بقى كسر ده من سو يونايتس أمريكا ودن وقف البو خاصة هو ينو عايمس بسوا سمعك طبعا دتك فهميني إن أنا طبعا دتك ببرين عايمس كده هو يه الصومالي ده عايمس ما بقرنا يعني هو يه سمعك الصومالي ده من بري عايمس هو يه عن كي يبني أو يدي السنتر كم حكي شخيني أو الصومالي وحدا لا يبغى marka xaq aanu joogo iska shaqeynaya awlaalkay ba ka yimi hargeysa si in xaqin ka ganacsado xaye Xuseen hadda kan walaashaad ma shaqeysa maalinne way ku fire gareeyneysa maalin kale ku sa waska saata waska maalaysa shaqada anigu de waxaan jeclahay wax challenge ma ku yahay marka shaqada marka si fiican u bartay easy bay la noqotay marka waxa easy kan board baan noqday yani malal yar ba ku dhacay sama marka lacag ba ka sameeyay laakiin malal yar ba ugu jiray yani enthusiastic ma hayn yani marba ma rabay waxdi inaan shaqada tago samar ko laakiin taabo arkabu yimid xuseen Xuseen oo eeg adigu Soomaali kale imow potential bad leedahay inaan fikiray waa tahay laakiin shaqo ma had joogtaa de aska yani iska isa computer ma dadba farisaa oo waxa ma sameeyna suuqri ay iska tayaysa hadda wallahi Soomaali dad man lahayd waa ka ganacsan lahayd si fiican fikir aan kulay buu soo dhalay adigu kale ne raac wuxuu yiri hatta aniguna China ma hadda ku sii socda hadda ila cali China oo ku geeriya samar ka aniga waxa saray Allah Xuseen oo shaqada ninka tag walaalkaa ina China tag hargeysana soo eeg hadda doonaysan wadan ku soo laamay mareekan samax wada hayay in mari baas leh samax kaan raacay taa xagaa bay ka bilaabay soo marka intaan bixin kor mareekan ba wan ugaa rag baa jiro oo hadda amal starbucks rag oo bunka iibiyo mareekan markay doonayaan sharaab cusub markay dadku inay introduce kareeyaan yani ay baraan waxay sameeyaan shaqaalood bay alaabta u dhiibaan mid starbucks oo ku qoran yahay u dhiibaan taa way wax yaraan suuq bay galeen convention kama ku jiraan xaflad weyn meelaha dadka badan bay joogaan ay u dhadhamiyaan starbucks maanta sharaabkan cusub buu keenay dhadhamiya sample baa dadku dhiibayaan marka taa ma masaxda aan ku hayaa haa waan xusuustaa taa marka xaggan ma kan imi aan suuq iska galeen oo doonay bal Xuseen oo waa ka walaalkay wuxuu ku yiri bal fikir oo wax uu ka soo baxay meesha suuq aan ku wareegayo shaahi cabayay sambuuska dhadhamiyay waxa dhan marka maalka ragan oo ordaya baasha shaah sito marka maxaas iri Allah Xuseen tii
أذكر أركيس ما نك هذا كان حقن كينتيد رجن ده هذا إيوه غلاس بس تنسمع سمع كم غلاس خوف منك ويدي من كم هذا خاك كرامين سوين خوف كأنه غلاس كده معي إيوه وفرين يه وصخت قشم قرن يس ده هذا ده ميسد مهرد مهرد والله تنكلي كده وين تعمد عانو بكوي رأي عمد شكرته بكو بضيع عمد كله كده دوين سمع كم حارب بالستاندرد هذا الشهر أذكر كتت والشهر ما تتعب تدبري عمل هذا تعب كرتت والسكرتي سعانيس حواشي سنة واحد كي قري يوم معانك عملوا ها يرجع إن هذا قريب بحشنا وين أو وان تايم كهنيك ما كل شيء سوي ديبو كعك هو إيو أو ده ما أتفرم كريت هاي نيو مل فوق نجاري كرو إن بدن شيء هالمرة صارن كرو سمعك تعال أحلى جدا عشان كرو ويس سمعك ما يعينه بهي دقت شيء رجعني عم بلاش شكل السوق نبغى نقول إن وقت هاي حسين واحد عجيب آيات كانت الوطن كي شهوة لعب أيه هذا نشها وقصو كذي شب ذي هاي شهية ذكلا إن ما إسلا هاي هرجيس أنت شاه سمي سي أم بعد دلني رف ربنا جناع سو بلودي هذا نكلابه مسوي حاسلة ده هاي شوب أو اللي بشق أبور كلا كوسي سمي شو كو شاه ده هذا شاه سماري ده شراب كود الناشنال كسو شاه سما سمك وع عيب إن السوق هرجيس أنا تكتت أذو شاه دوني أنا شاه هنا شاه معانا هنا تهلي سمك تو أنا كتابن شعلان الله هنا نحلينه ما يعرض السوق ده حدا ده إنن كينو شاه وتجيدي سفيعية أو سماري ده إيه فاني كران سما تاوا كو يرجع ندى of course أنا هن كانوا قلنا يعني وضن كييجي شوي العكس فماني ما منين عدان وطية وشقينا يعني وهو عصير كسر فكرة ماي حتى حاجة عدان طيب وأنا استر أبو حسين فكرة عصب بعض كين توه حا تان بس كويج بس خوف كلا أوردي كسر فكرة ده مريك وقارودن ودون كنا نركو علم سان حاجة بيتشو يعني سما كفكرة كان يكون صدر ويري يعني مس واحد وخوف كلا وسمعي ويوردي إيو حتى هذا الفكرة عصب عاد كين تدون السوق إلى قشت ما حد لا ترتمى صار رق وأنت أبو خلاص سان كسر شقينا يا مريك وعكس دون كنا نجيب كسر تام رجع بس وقال قلتها ماي سمركا حق إن الفكر كسمعي ردتك أنا ده حشو أنت كنا عن كل شيء قري جي قاعد نطلع عليك رياس واحدة قلبتي هبينك واحد من مريك هذا هذا خمس سنين سمركا ديسيجن والله أنا نفترك إيه إيه سبي ولا أحد ردتك قاعد كتك حق أنا كنا عن سؤال كايا ده ده حشو مير ولا قرنا يا إن شاء الله كصباح إن الفكر أنت لك بي حسين dadku kugu qabaan amba ay kula taleefanka la soo hadleen amba leef kula kulmeen amba shaahi ka iibsadeen oo dhahayada ugu badan ay ku raahdaan had ka xusuusataa hadalada ugu badan ay dadku ku raahdaan ay nishaahaaga adiga faalada ka bixiyaan ma idii had dadku ma hadh jiraan story samaan ma hadh jiraan in aan oo deeq qurbaha kimi aniga deema kan bilaaway waxan ilma aheyn bo saan bay isku bedeli doonta ma ogeyn aniga ma xistaa hay fikr ku wad garatay had waxan ku sheegay way shaahan صابت قد يقطع الرقم هذا ودي بكرتا واحد أنك جن حسن كربي إلهي مو بأهم بإنس بدلس الشكل أنا خنده إيران بأمريكا كسر الله تو شيء كذا طيب لما أنا بزنس أيديا أبرتونيتي بنارك فرصة فرصة ده من دنيا إنا جن حسن كذا صار ما صار مركز تي كلام تاوك صدر بس مركز تنا عنا نكون خلنا يا إنك مريك بوكين واحد من هرجيس بيوقع حس تاع إنك متشن صار مركز ها إن شاء الله هذا هرمار ونهري دونا تكيد شوينا دكتور محمد دوري نفهمين هذا ما توه الشيء لكن ما حنش عنا أنا وإنا نو يمادن رق أو ديفيشنري آه ده كان هدعم القربة كوا المهنة أتر على تهريبيان يعني. ورق رنتي ورق فريدة يو بريف ويو الم أو دي دوني إني هرمانة دون كده سما ها اسبدلوني كنا وضن كده ما دوني إني شوان محمد لين ميل وميل أو دي بري بادي أم حدوني مر أصب إني تيانا إيه قصة بحكرة سمارك ورق أمبيشس آه سمارك رق أمبيشس كي هاي وضن كده فكر كده أبهرنا هديت تيان كوينا حاجة قربه تشوينه أو فكر كهين هدي إيمان ويان وضن كان يا هرمري هرمري ياسينا يا حدنا سما سمرك هو مهم إن رجع أو تهريبي مثلا ما هتهريبي إن أركان إن فرصة إن وضن كتاله يرجع إن لش خاين كران أو إيجو فكر ده هذا رون ريال تكلي كرا سمرك ما حدش على لا رجع أو تساس عمل هدي تشيران أنت تهريبي لها يعني برضو دكت شوي بالكير فكر كأنا كنا بصفر إنسان إدين شاقي حسين إبراهيم قولد وويل كاد أضيار له أولي بصومالي دي ميركلي يسلا دواقضي ليرو وحكي مدي أمريكا هادنا سومالي لان بوكا نقضي شاه لي كل ميركلي لي واشاه وحلقيا وقف كستاينو إري دعيفة وقاتو ويرا هذا قف كن شاه بو إيبينيا لكن فكر كي مسكح دي إيا مالك يا مرقيبة وينو شاقي فكرة دا كان إن لسوي دارسو إنتي تاريبتي إنتي أقويان تهيد سوا دافتو ويو إيبسو محالي راه دا إن مسكح دي ودنك كانتو كنا سمي فكر في عن إيه ولي وحكو ضي الشلع حسين إن جمود تجين لكن واحد فرسان دونا إير مقالدي قبكو شاه وسمين إيه ولي بهاو شدير أو قلا
حسين إبراهيم جولد علمي وحويل دنيارا أو جناسك بلابي مجال ذا هرجيسة جناسك أسوأ إن ده تتكسو ذا شيء ويل كان دنيارا ذا يوا قرب شوكو نولا دلك مريكان كا جار أهان قبل كمينيسوتا لكن إيمي كتب وصان قد دلك حسين وح أو بلابي شحلة ده ذلك شبيه أنا كنا كرنا يجريجيسة وبيا لمجال ذا هرجيسة كدي مركي أنا كوب وخني جريجيسة حسين وح أن لا كل نقاب كقروح لبدل وأسميني شها يسيابها كل دوين إيه ولبوح كودرايو قلب كنوع عني وقلب يسوي سمستي أو جارة أو أستاين جارة نله وحقو قرن ما قاعد كتشبي أو أهم قعشها وسمي حسين قلب كان يسجع أياكين صدي وأنا قلب كأكو حمبارة كل الكفرها بدل لي شها نكقبتها دكتشبي gudaha guriga markan horo galo waxa yaalay qalabkii dhamaan oo ugu talagalay inuu shaaha ku kariyo sida shooladaha casriga ah imi wax lagu karsado kani waa miisaanka uu ku miisaamayo xawaashida uu ku dari doono shaaha dhiga jabiyo karinaayo isagoo kolba uu miisaamaya kolba xadiga uu leeyahay shaaha uu karinaaya ayuu ku qiyaasayaa kuna miisaamaya qalabkan imkaynu arkayno xuseen shaqadan uu qabanayaa waa shaqo naadir ah oo aanay ku dhirin dhalinyarada qeyrkiisi ina ay qabtaan xuseen waxa uu tumayaanba uu diyaarinaya xawaashkii uu soo miisaantay isaga oo raba inuu ku daro shaaha uu karin doono sida uu noqdo shaaha isku dheelitiran haday tahay xawaash shaaha iyo waliba sonkorta iyo caanaha xuseen ibraahim guuleed waqti badan ayuu galiyaa si uu u diyaariyo shaah macaan oo soo jiita macaamil fara badan anagoo ah team star tv ka socda waxaan ku booqanay xuseen gurigiisa ku yaala si aan ula yeelano wareysi u gaar ah barnaamijka hal abuurka hirgalay soo noqono daawanay qaabka shaaha u sameeyay amba maxaa la yiraahdaa aad u karinaysay in markan aynu joogno suuqa aad geynaysid xambaar soo baxashii in kulli waxa modis wada weydiinaysa maxaa la yiraahdaa shaahnu kululi waa bayl oo shaahada kale uu ka kulul yahay qalabkan aad ku xambaarsaa intee leeg ayuu kaaga soo gudbin karaa qabow oo aad ku dareemi kareynin inuu shaahni kulul yahay xambaarsan tahay ma wada dareemi kartid baa waa adoo daa shandad amal xambaarsan marka bahalka waa qalabka dadtaas faysama business codan waa inaad qaadi karto wax uu kuleelkiisa ka celinayo samarka aniga deebaar ka duu kuleel dabalka duu igu bilaa mar roob ma qaadinayo deesama samarka insulation buu leeyahay qalabka deebaar qaali meeshan ka soo iibsanay waxa dhan kama hadli karno laakiin adigu ogaa deebaar ka dadka in awood wuxuu leeyahay uu ka celin karo bahalka xambaarsantay culays isaga ma ku keenin kara culayskii samay waa caadi way wax aan soo qaadi karo fudayda ma ugu soo tala gashay 20-30 bahal oo qof oo kula xambaari kara mise waxaad haysataa tiro yar oo kooban haa hadda deenay kaliya kooban ahay sanad haddana 5 baan u nahay san shada maxaan doonayaa baa sanadka dhammaadkii ilaa 20-30 qof inaan ahaano insha Allah fikir nooceeya ayaad dhalinyarada adiga kula faacay hargeysa jooga ee uu fikireynin amba qaadaha cunaan amba maqaaxiya fadhiyan amba shaahi hore aad adigu soo aragtay ha cabaan fikir nooceeya amba dhiirigelin nooceed u soo jeedin lahayd yani fikir oo ma xalan lahaa in yani ganacsi oo dhan muxuu ku saabsan yahay waa adoo mushkilad xalinaysa samaa aniga hadda business kan oo dhan aan bilaabay waa business oo kiimi anoo mushkilad arkay oo xalinayo samaa waxaan arkay mushkiladan in ma aha orday oo baahshan saa sameynayo waan fikiray bal aniga Hussein oo bal maxad sameyn lahayd samaa mushkiladu xalinay mushkiladu waan xalliyi qalbiga baa soo iibsaday idea baa suuq galiyay waan ka ganacsaday samaa maxaa ku dhihlaa adiga suuq aad fadhiisid suuq baa joogtaa dunida dhan ganacsi baad u jeegtaa qof la sidoo isku tacaamul intaa kala fur injar intaa kala fur eeg maxaa shan mushkiladan maxaa jira kan waxay ku sii dari lahaayeen yar mushkiladan ninkan uu haysto sida uu xalin lahaa ninka dameerka biyaha ku sii tabar sidaan kaga caawin lahaa system ma sameyn karaa caanahan oo magaalada la keenay bal maxaa ku sameeyaa tan maxaa ku sameeyaa soo marka wax walba aad aragtid waa inaad isweydiisid tan dabeecad inay noqoto wey dabeecad nafsiyan ba ka noqonaysaa marka aad ganacsi maanta u fikiraysid adoo dhan maxaa allah ninkan eeg sida waxna u qabanayo bal maxaan aniga sameey anigu asigu wadan ahan lahaa sida u qaban lahaa samarka taan baan ilmo aan kula talin lahay taa sameeya indhaha kala fura in yar ganacsiga waxaan iskuulka aad ku baranaysa waxaad muxuu ku barayaa taa muxuu ku baraysaa sida wax loo barto sida wax loo qabto yacni maaha yacni iskuul baan ka soo baxay marka bes aniga degree maaha adduunka waxba kala garanaya maaha waa adiga inaad open minded inaad tahay inaad
adaptable inaad tahay yani inaad isbedeli adiga naftaka inaad isbedeli kartid marka ay wax qalad inuu jiro wa inaad hormar yani adiga naftaka ambitious inaad noqoto way yani inaad doonayso hormar kuma qof oo de azii bishi la wadi 300 dollar soo dhacay soo iska inta okay happy ku ah wili is hormar yahay laakiin waa adiga balwa inaad isbash gareeso waa habeen iman inaad sariixid maat birit wa saama qawaniin saas saama qawaniin maant isbuuc soo saaxdo qawaniin so marka dream wax yar waxaan dhacna yani xilmi uu fiican yahay soomaa if you gonna dream dream yani dream wax yar maskaxda ay siiyay weyn ka shaqeysay indhaha kala fur eeg mashaakil ka jirta wadanka ka qayb gal xalligooda ee gabagabadii barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay oo inuu caawa ku soo qaadanay hal abuurka da'da yar leh ee waliba indhihii dadka soo jiitay Xuseen Ibraahim Guuleed aad baan kaaga mahadcelinayna anaga iyo bahda Star TV oo isku duuban in barnaamijka quruxda badan ee noo qabatay waliba soo dhaweynta aadna siisay shukran baan ku leenahay walaalteenkiis aad baad u mahadsan tahay suuqaan deeda saaray mushaahna ibsada. Waa nifsinna anaga daawadayaasha waxaan leenahay Xuseen Hadaafina marka daragtaan badhka jabiye ee qac ka siiya ibsada.